برامج كفرين إيه فرحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد، عيد مبارك. ولعلها قيمة بضن أنك داوانا أيو تلفشن كمقدشو كيبل تيفي. وحانو سعطي برنامج كيني أن وطلقلني معلمها عيدة أيها فرين إيو فرحة. وأن كسو قد بيناني فريمو مهيمو أها قبدا صوماليات يسيدا وقفي عانو يقبدا وقفي إيساني صومالمها عيدة سلامر كان أن فرحة دود ولقيب قادنيني موقال كان أم برنامج كان مانتي وحاوها اللي دونا لبا أرين أو آديا دو مهيمة سيقار هانيدن أقوسايا قبدا قيبتا نهوري حلقة دينا لباد برنامج كان فرين إيو فرحة waxaan kaga hadli doonaa qoyska iyo ciida sida qoyska muslimka ah ha noqoto hooyo iyo aabo ha noqoto caruur ama ha noqoto qaraabo ee maalmahan ciida fadligeeda iyo farxadeeda iyo qiimaha ay leedahay ay uga faa'iideysan lahaayeen iyo sida ugu fiican oo ay uga qayb qaadan lahaayeen marka laga hadlayo qoyska waxa weeyaan mujtamaa bulukeetiga uu ka sameeyay Hawaii bulshada muslimka ah waa qoysas isku tagtay qoysaskan waxay ka bilowdaan hooyo iyo aabo kadibna ilaahay caruurtu siiyo iyo qaraabada abtiyaalo adeeryaalo ee dayaalo iyo habareeryaalo inta marka aan mareyno maalmaha ciida waxay leeyihiin farxad waxay leeyihiin astaamo gaar ah oo lagu yaqaan waxay leeyihiin qiimo ayay dheer yihiin maalmaha kale. Maanta barku waxaa ka hadleynaa qoyska muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu talagalay inuu dhisnaado, inuu jiro, inuu taagnaado, inaanu baabi'in. Fursada ciida iyo farxadda ciida sidee buu uga faa'iideysan karaa? Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa qoyskii ugu qiimaha badnaa ee adduunyada soo mara, qoyskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee bay maalmaha ciida uga faa'iideysan jireen? Sidee buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula dhaqmi jiray? Marka aan ka hadlayno qoyska, waxaan dhahnay wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe oo ah aasaaska qoyska. Marka labaad waxaa imaaneysaa caruurtii. Qaybta saddexaad waxaa imaaneysaa qaraabadii, hooyada iyo aabbahaba ka imaanaya. Qoyska muslimka maalmaha ciida marka la joogo isku imaatinkiisa iyo isku farxad, yani farxadda isku qabaan iyo ulfada ama maaragtay jacaylka dhex maraya iyo maalmahaasi nafaxaadka ay wataan ama ruuxaaniyadda ay wataan kulli waxaa loogu faa'iideysan karaa in qoyskan lagu sii hagaajiyo, in qoyskan lagu sii fiicneeyo, in qoyskan xiriirkii adkaa ee ka dhexeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku tilmaamay miisaaq galiid ah, yacni ballan adag. Ballanta ugu adag ee laba qof dhexmari kartaan waxay ahayd qoys, labada qofood ee qoyska sameynaysa. Ilaahay wuxuu ku magacaabay miithaaqan ghaliidha, aad iyo aad u adag tahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa ta'ala qoyska markuu ka hadlay wuxuu ka dhigay calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa ta'ala jiritaankiisa lagu yaqaano, yacni ma sahlano qoyska rag iyo gabadhii wiilka ka kooban. Ilaahay markuu ka hadlay wuxuu yiri wamin aayaatihi أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا على مده واوين إله سبحانه وتعالى لو أقون صنيو إله جريتان كيسا كتو سيوحا كميد إنو لماانا إذن كدقي مركا واح سهلا أو يرماها إسلام كاننا وحو كدقي قويس كا جريتان كيسا إلال انتيسا جيدت بضان أي أسمي قويس كا إنو كلا فرفرما أما كلا تكتغو أما إس مع عقدت إسكو قبو ama uu isdagaalana jidadkii xiri lahaa waa loo sameeyey. Saa daraaddeed ciidda waxaan dhahnay waa taqyiir, waa isbeddel. Ciidda waxaa waaye in laga baxo sidii caadiga ahayd ee lagu jiray rootiinkii. Waxaa la imaanayaa maalmo farxadeed, noloshii waa isbeddeleysa. Adoo soo soomaneed baa lagu leeyahay afur wax cun wax cab, sida nebigeenu ku magacaabay ayaamu aklin wa shurbin buu yiri maalmaha ciid, maalmo wax la cuno oo la cabo. Meesha markay maras marka waxaan rabnaa qoyska muslimka ah inuu ka faa'iideysto. Sidee uga faa'iideysanayaa? Haddii awel dagaal u dhex yaalay
ama xiriirkoodu daciif ahaa ama isku imaatinkoodu yaraa, waxaa laga rabaa ciidda farxaddeeda inay keento qoyskaani xiriirka ka dhexeeya inuu adkaado, qoyskaani yacni jacaylka isku qabeen inuu adkeeyo, maalmaha ciidda inay adkeyso ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa aabbaha inuu ku dadaalo hooyada ama wiilka, waxaa la rabaa inuu ku dadaalo gabadhan farxaddeeda, gabadhan waxaa la rabaa inay ku daasho wiilka farxaddiisa, hooyadii aabbaha waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan caruurta farxaddooda, qoyska dhan waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo qoysaska kale ee qaraabada ah farxaddooda. Maadaama ay tahay maalin farxadeed, waxaana laka rabaa inaan farxadda qaybinaana laka rabaa. Dhaqamo waxaa jiro wadamada qaar ay leeyihiin oo runtii aad iyo aad u fiican, waxaa la yidhaahdaa xaqul milix. Wadamadan maqribka carabta ama maaragtay galbeedka carabta iyo afrika galbeedkeeda ayaa u badan, waxay leeyihiin wax la yidhaahdo xaqul milix. Xaqul milix maxaa waaye? Xaqa cusbada la dhaha hadii la soomaaliyeeyo. Xaqa cusbada waxaa la wadaa maadaama hooyada maalmo 30 ah jikada ay ku jirtay, reerkii iyo mas-uuliyaddiisii iyo cuntadiisii ay ka mas-uul ahayd, ayaa waxaa la leeyahay maalinka ciidda markii la gaaro gurigii bay diyaarinaysaa, alaabtii bay qurxinaysaa, gurigii bay carfinaysaa, kadibna wadaadka markuu salaada ka yimaado waxaa u keenaysaa baa la yiri koob qaxwo ah. Marka koobka qaxwo u keento, qaxwada uu ka dhammeeyo ayaa meesha wuxuu dhigayaa hadiyad, waxaa waaye ama faraantii buu ku ridayaa ama dhaguu ku ridayaa ama kateenad buu ku ridayaa, wuxuu haayuu ku ridayaa bakeerigaas. Waxay u bixiyaan xaqul milix, waa dhaqan waxaa lagu leeyahay boqolaal sano soo jiray. Xaqul milixna waxay u bixiyaan anaga soomaalida dadka markay xoogaa wada noolaadaan oo isku dheeraadaan, waxaa dhahnaa qofka waxaa nahay ceesho milix aa la dhahaa. Ayaga waxaa weeye xaqii wada noolaashihii iyo isku dheeraanshihii iyo muddadii badnaeda laisla joogay iyo soonkii dadaalkii badnaaye gabadhan soo bixisay ayuu qofkani uga mahadcelinayaa, kadibna hadiyad buu keenayaa intii awooddiisa leeg ayuu keenayaa. Dhaqan aad iyo aad u wanaagsan waaye oo qofkan wuxuu qabtay waxaa la yidhahdaa in looga mahadceliyo, inaa u aqoonsan tahay, inaa u og tahay, inaa uga mahadcelinaysid naftirkeeda waxaa weyn taageero aad iyo aad u weyn waaye. Waxaan waxyaabaha ciidda dhadhankeeda dadka siinayo waa hooyada, waxaa la rabaa aabbihii iyo dadaalkiisii iyo lacagtii uu qoyska ku bixinayo iyo xamaali uu usoo marayo iyo dhibka usoo maray inuu u og tahay, inay ku ixtiraamayso, inay uga mahadcelinayso. Hadday kale nolosha dhan waxay ku dhammaanaysaa naked iyo waxaa weeyaan isdagaal iyo is-arkiwaa iyo maaragta cuqdad iyo wixii noloshii intereeda lagu talagalay lagu raaxaystana cariiri way kaaga dhammaanaysaa. Marka waxyaabaha camal la sheego annaga soomaalida ah waxyaaba badan aa nagu soo aruuraya oo mar kasta yaa maaragta saa ku joogi kara iyo waxaas inta la isxiiseynayo waaye iyo waa annaga mahmaayaan samaysanay waay. Laakiin waxaan arki doonaa qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigo 10 jir ah iyo caayisho 12 jir ah siday u dhaqmayeen iyagoo muddo isla joogay oo muddo wada joogay. Wadamada qaarna waxay leeyihiin yacni wax nuucan maa hadiyadda nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tahaaduu tahaabu, waxa isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Maxaa isku xiran? Hadiyadii qofka in la siiyo iyo in la isjeclaado ayaa isku xiran. Marka dhaqamadaas oo kale anaga naftirkeena inaan sameyno oo gabadhii maaragta loo mahadceliyo, farxad loo muujiyo, injaas iyo howl adagoo weyn inay soo qabatay loo muujiyo, gabadhiina inay wiilka u muujiso, reerkan qofku ku taagaya inuu isaga yahay, uga mahadceliso. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuri naasa laa yashkuri illaah, qofka aanan dadka u mahadcelinin ilaahay uma mahadcelinin subxaanahu watacaala. Dadka isku mahadcelinayna waxaa iskugu dhow labada qofood ee nolol midda ugu dhow wadaagaysa. Taa marka waxay ahayd dhaqamada dadka qaar ay leeyihiin. Haddii dadkeena soomaaliyeed dhaqamo saas oo kale la sameeyo oo labadii qofood waxooda isku aqoonsan yihiin oo mahmahayaalkii qaldanaa maalinta xataa xoogaa laga bixiyo oo laba qof oo wada joogta waxay dhahay colna maahan heshiisna maahan saxna maaha. Waxa u dhexeeya ma jiro col iyo heshiis, laakiin waxay ku leeyihin colna maahan heshiisna maahan. Marka maxay yihiin marka dadka isla jooga maxay noqonayaan marka? Marka taa la maray waxaa la rabaa inay heshiis noqdaan. Waxyar maxaa raba marka inay soo raacdo oo hooyada ay fiiriso, aabbaha uu fiiriyo sida qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu noolaa. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam marka aniga arrimaha qoyska waxyaabaha aan fiirinayo ama aan rabo inaan casharo ka barto, meesha ugu fiican ee laga baran karo nebigeena waa calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisii. Ayagaa u baahan inaan casharo ka baxsano, ayagaa u baahan inaan duruus iyo cibrooyin ka dhex qaadano
سادرتيد حبيبكان محمد صلى الله عليه وسلم نولول بسيط اسكغا نولا ديغان عادي يكون نولا بشر بن ادم عادي ايوها سادرتيد النبي عليه الصلاه والسلام وحا الهي ودهي وحيديه قدوه قدوه حسنه ايوه ديه كدايشو انو يهي معنى قويس كان مسلم كان وحا لغا ربا النبي عليه الصلاه والسلام وكدايدو ان ان عشره كلا دحبحنو وحير مرك وحا الى فيرسا ود الى دوخدا سيدا قويس كي النبي عليه الصلاه والسلام اي اهايين كدبنا ان عيدنا كدبقنو oo aan duruus kala dhaxbaxno Aisha radiyallahu anha waxay leedahay ahadiisti inta badan ayda soo wariinayso maalin ayaa waxa ii mid guriga waxa ii yimid laba gabdhood oo yaryar Aisha nadaadeedu way yareed ayagoo markaa gabayay igu luuqeynayeen oo ku hees heesayeen durbaan yar oo meesha yaalana way garaacanayeen ayay leedahay Aisha Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam gurigii uu soo gal hadoogo Nabiga waa madaxweyne waa macallim waa sheekh waa oday intaas oo dhan ay isku darso ummadda islaamka qofka fiirsanayse waa yaani waa qof ramzi ah ma aha hata qof caadi ma hadan u fiirso sida uu la dhaqmayo reerkiisa markuu joog aabyaalka qaar ah guriga markay maanayaan guriga dhan wada damaa oo ma aragtay laga kala qararaa oo afka la wada qabsadaayo ummadii dhan ay cajajoob noqotaa laakiin nabiga kaleey salaatu wasalaam samaahayn nabiga muxuu sameeyay markii kaleey salaatu wasalaam guriga markuu soo galay oo arkay gabdhaano heesay sariirtiisa iska seexda dhinac buu uga jeestay wax codkan iga qaada iyo qeyladan maxaa waa ima dhihin Abu Bakar baa yimid Cali radiyallahu anhu Abu Bakar Aisha gabadhiisi oo uu canaananaya amizmaru shaytaani fi bayti rasuulillahi wa yiraa kama qaal ma shaytaan ma aragta dhawaaqiisa iyo codkiisa baa guriga nabiga ku garaacaysan nabigu xiri Cali salaatu wasalaam uu soo kacay isla markii war Abu Bakar oo kale xawaali yiri dacuumaaya Abu Bakar Abu Bakar oo kale ma ogid miya maanta inay ciideena tahay umad kasta ciid ay leeyihiin maanta ciideeni waaye kadib ayuu nabi wuxuu leeyahay ta'lam yahoodu anna fi diinina fusha meesha waxa uu socdaa nabiga markuu gurigiisa soo galay lagu kala haadooy gabay yaraayo la qaad qaadaayo lagu nashiideenay ama lagu luuqeynayay hal kala tuuroy kama dhicin bal markii in la joojiyo Abu Bakar uu damcay nabi wuxuu leeyahay ciid waaye nabiga yacni wuxuu ku dadaalaya ehelkiisa farxadooda waxaan maalin kasta lama sameeyo gabayada maalin kasta gabdhaha ma yimaadaan laakiin maanta maalin farxadeed way maalmaha kale way ka duwayeen saa darteed farxadoodu ilaalinaya qalbigoodu ilaalinaya maadaama maanta maalin farxadeed ay tahay maalin ciid ay tahay wuu ogolaaday cidii ka celisana nabiga kaleey salaatu wasalaam uu ka qabteeba Aisha xadiiskaasi sii waday markaa waxay leedahay masaajidka maadaama guriga nabiga masaajidka isku dhawaayeen masaajidkii nabiga kaleey salaatu wasalaam ayaa waxaa ku dheelaayay niman xabashi ah oo ardul xabashi ka yimid ayaa ku ciyaaray way ku ciyaarayeen kadib waxay ku dheelayeen hubka ayaga heystaan ayay ku dheelayeen ciyaara meesha ka socotay kadib ayaa Aisha waxay leedahay nabiga wuxuu ugu yiri ereygu nabiga dhaafir kaleey salaatu wasalaam tashtahina tanzurin yaani Aisha oo kama qaal kaleey salaatu wasalaam xiir nabiga Aisha inaad nimanka ciyaaraya daawato miyaa rabtaa markaasi naam ya rasuulallah inaan daawadaan rabaa nabiga marka si tir uu noqday oo ka qariibay ku meel halkaas ay ku ciyaarayaan guriga nabiga masaajidku ku dhagan yahay asaga isku aadiyay Aisha waxay leedahay nabiga dhinaciis khadigiisa ama daankiisa ayay madaxa soo saaratay daanka nabiga iyo daankaygii waa istaabanayay bay tir meesha ay ka daawanahay nimanka ciyaaraya soo ma jeed Cali salaatu wasalaam nabigu inta muxuu ku dadaalayaa gabadhan farxadeeda iyo ciyaarta inay daawato haday jeceshahay inay asaga su'aasha weydii waliba markaas inaad daawato miyaad jeceshahay maadaama de ciyaar la ciyaarayay gabadhana nabigu asturayo qarinayay ayagana hawshooda iska wateen nabigu Aisha farxadeeda iyo caadifadeeda iyo dareenkeeda buu ilaalinay hoolo waaweyn baa ii yaalay iyo muslimiinta ummadda hawleheeda la ii saaray iyo shaqooyinkayga waxaas ka weyn iyo ma dhihin Cali salaatu wasalaam sababtu maxaa weeye wax kasta xaq bay leeyihiin wax kastana xaqooda si nabi wuxuu yiri inna li nafsika calayka xaq wali ahlika calayka xaq wali diinika calayka xaq wali rabbika calayka xaq fa'adi kulladi xaqin xaqa naftaada xaqay kugu leedahay xoolaadu xaqay kugu leeyihiin ehelkaadi reerkaadu xaqay kugu leeyihiin wax kastana xaqiisa si ee ma ahan aniga waxaan wax ka waaweyna iyaala iyo waxaan iska la cabsaqiir waay ma dhihin calayhi salaatu wasalaam sal ajreed nabiga meesha wuxuu darsi nagu barayaa inaan ku dadaalno dadka nagu hareereysan farxgelintooda iyo qalbigooda inaan ilaalino
oo aanan yasin aabihii inuu sandheen ilmaha wax ka weyn ay yaalayo gabadha adiga gurigan joog xaa ka maqan maalin kasta waxa cunto waxa cabta haysataay adiga wax ma ka maqan inuu dhaho markaa saa uu ku liido sax ma xadiiska Aisha waxay ku leedahay iyadoo maalin ciid la joogo xadiiska hore waa saxiix Imaam Bukhari Muslim aan wariyay xadiiska Aisha radiyallahu anha waxay ku leedahay iyadoo maalin ciid ah la joogo ayaa waxaan maqlay weetir dhawaaq iyo cod qeyla yeeraysan maqlay nabiga guriga buu joogay nabigu soo baxay dhawaaqan yeeray in la ogaado mise waa ilmihii iyo dadkii ardul xabasha ka yimid ee xabashida ahaa oo ciyaarayo weli waxaa weeyaa yusufuna bay leedahay Aisha yatamaayaluuna way yalcabuun dhinaca way ciyaarayeen waa maaragtay ciyaar ayay ciyaareen meel ma fadhinin wax ma aqrinaynin way ciyaarayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam Aisha wuxuu ku yiri inaad daawato miyaa rabtaa Aisha way daawanaysay markan waxay leedahay Aisha xadiiska hore waxay lahayd nabiga khadigiisa ama daankiisii ayaa anigana daankay ku aadisnaa nimankii waaweynaa ciyaaray ka daawanay hadda waa ilmo iyo dad isku darsan oo ciyaaraya Aisha waxay leedahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiis ayaa wajigeega saartay way tarmeesay ka daawanaysay fiiri qofka dumarka ah caatifadeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Aisha ma dhameysatay ciyaarta ma dhameysatay markaas salaada maya anoo maxamed ma dhameysanin Aisha waxay leedahay ciyaarta dan maba kala heen ujeedana kama lahayn ciyaarta fiirsigaadana ma rabin waxaan rabaa inaan ogaado nabiga booska aan ka joogo bas meesha aan ka joogo darajada aan ka joogo inaan ogaadaan rabaa beetir intuu ii dul qaadanayo inaan ogaadaan rabaa beetir nabigu ma dhameysato markuu dhaw maya waa taagnaadaa beetir ilaa markii dambe aan ka daalay oo dhayna maxamed bas waa dhameystay daawashadii waan ka daalay meesha fiir qofkan dumarka waxa la yaab waxyaabo badan la yaab sir weeyaan qofka aragta aabayaash inay ogaadaan laga mar marka qaar shayga siduu yahay ma ahe si kala laga yaabo gabadha inay u rabto waxay rabtaa nabiga dulqaadkiisa inay ogaato ciyaarta ma rabto laakiin maxay ku soo hoos gambatay ciyaarta inay daawanayso nabi maxamed wali ciyaarta ma dhameysanin bay leedahay meesha marka laga hadlay marka waxaan rabnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam duruus uu nasiinaya ah ma aragtay reerka si kastoo madax u tahay si kastoo mashquul u tahay si kastoo u weyn tahay in farxadiisii lagu dadaalo Aisha radiyallahu anha bil muqabil aydana nabiga farxadiisii bay ku dadaalaysay alayhi salaatu wasalaam oo nabiga ilaalinaysay oo qalbigiisii bay ilaalinaysay waa xataa hurdadeenu ka toosay ilaalinaysay yacni markastoo axaadiista Aisha iyo nabiga aan soo qaadano macnaheedu ma aha nabiga Aisha yaani asaga fiicnaayo wanaag u sameeyay laakiin waxa ay reer marna isxanaaqaya marna isku faraxsan marna is caadifada iyo dareenkooda ilaalinaya yaani janib kasta darsi bay naga siinayaan way dhameystirayeen nabigu Aisha wuxuu ku yiraahay Aisha marka xanaaqsan tahayna waa ogahay marka ay xanaaqsanayna waa ogahay nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam ah wuxuu leeyahay Aisha marka ay xanaaqsan tahay waa dareemaya marka ay xanaaqsanayna waa dareemaya meesha marka waxaan ka baraneynaa in qoyska muslimka ah maalmahan uu ka faa'iideysto isku imaatinkiis iyo isku soo dhawaashiis iyo isjaceylkiis oo gabadhiina ay ku dadaasho wiilkii ama maartaa maalmahan inuu noqoto maalmo faraxadeed oo gurigiisa u soo xiiso meesha marka uu gudubno labo qofood ee wada joogta qoysku labada kaliya ma aha caruur baa joogta caruurta waxa la naftirkooda in lagu tarbiyeeyo ciida macnaheeda inay ka mid tahay isjaceyl iyo farxad iyo hadiyad isisiin inay ka mid tahay caruurta waxa laga raa in lagu tarbiyeeyo ciida inay tahay wax in la isku quuro caruurta waxa laga raa in lagu tarbiyeeyo ciida inay tahay dadaal caruurta waxa laga raa in lagu tarbiyeeyo ciida inay sanahayn xoog iyo isdhicid iyo isdil inay sanahayn laakiin inay tahay ciida inay tahay yaani tajdiid iyo nolosha la cusboonaysiiyo iyo xiriirko la qurxiyo iyo wixii la toosiyo dhadhanka ciida in caruurta la dhadhansiiyo caruurta kaliya ma aha qaraabo hadana imaanays waxyaabaha ugu waaweyn ee ciida looga faa'iideysto waxaa ka mid ah inaan ku dadaalno silatu rahim qaraabada inaan xariirino qaraabada wax is dagaalsan imaaragta in la heshiisiyo in la is soo booqdo maalmaha kale waqti la isku wayaa ilaa waqti la isku helin aad dhici karto laakiin waxaan rabaa qaraabadiina is soo booqato oo inay waqti isku raadiso oo in la is xariiriyo oo hadal wan wanaagsan in la is dhaw nabi wuxuu yiri jannada ma galay qof qaraabo goys ah in ilmihi la isbaro qaraabada joogtay oo wali waayadan dambe aad iyo aad waxa ugu baahanahay in arrinka ku dadaalo sababta maxaa waa internet baa yimid social baa yimid naga dhigay inaan ka maarno banaanka yani maalmaha ciidda markii la joogo
ilmaha yar yarka marka laga reebo oo waxa la buufinayo iyo jacayl dadka kale dhan mid walba gooridiisa luuq u galaya adduunyo kale iyo macaragta nolol kale inuu ku jiraa wuxuu leeyahay marka maanta waa nasanaya internetki 24 hour active tahay waa ku jirtaa xaliya marka qaraabadii awoowe iyo ayeeyo iyo eedo iyo habar yar iyo hadaa u tagta xataa telefoonkaaga ku daba socda marka meeshii aad wax internetka uga jirtaa waqti fiican oo la sheekaysatay heli meesid sidaa daraadeed wadamada qaar ama reeraha qaar waxay leeyihiin dhaqamo ah maalmahaas oo kale reerka ama family isku imaanayo telefoonada in dadkii laga aruuriyo si dadkay waqti isku helaan si caruurta isbartaan si dhalinyarada isbartaan marka xiriirka qoyska ka dhaxeeya waayadii dambe aad buu u daciifayaa aad buu hoos ugu dhacayaa waqti waxaa jirtay safarku aad u badnaa qaraab isboogashadu aad u badnayd laakiin xilliyadii dambe waxaad moodaa inay soo yaraanayso oo internetku uu naga kaafinayo noloshii kale inkastoo noloshaasi ay tahay wax khiyaali ah oo virtual life ay dhaheen buu waa nolol khiyaali ah ma aha nolol real ah oo sax ah oo jirta ma waxaa markii qaraabadii la xiriiriyo dadku waayeelka ahaa la booqdo la ag fadhiisto loo sheekeeyo mar dhow waxaa dhici doonta dadkii waayeelka ahaa iyo dhalinyaradii inay kala go'aan oo markaan labo nolol oo adduunyaa la kala galo oo waalidka u cid la dareemo ama ayeeye ama awowe ay cid la dareemaan oo meesha ay maaragtay waxay la hadlaan ay waayaan waxa ka farxiya ay waayaan waana markay ugu baahi badan yihiin markay waayeel noqdaan waalidku markuu waayeel noqdo waa markuu ugu baahi badan yahay cid la sheekaysa cid la hadasha cid wax u qabata cid maaragtay ka farxisa caruurnimadii bay usoo noqnoqonayaan markastuu sii weynaado caruurnimadii buu usoo noqonayaa laakiin macalaasaf anagana noloshaas waxaa moodaa in xoogo nala kala dhaqaajinayo waxaa rabaa marka barnaamijkeen maanta wuxuu daarayaa qaybteennaan hore qoyska iyo ciidda dhadhankii ay lahayd iyo micnihii ay lahayd in lagu soo celiyo oo noloshan maaragtay baraha bulshadii social media inaysan naga maaragtay dhaqaajinin qofkii waxaa laga yaabaa day isagoo taleefanka isticmaalaya sawiradiisa inuu halkaa soo dhigo inuu halka hambalyo ka diro isagoo shiban oo aamusan inuu halkaa wax ka farxiyo ku arko inuu halkaa wax ka murugo ku arko keligiisna uu yahay keligiisna uu yahay laakiin in maa lala kaftamo oo lala qoslo oo lala hadlo qaraabadii iyo ehelkii marmar qaar waxaa imaanaysa ilmihii ilmo adeerta ahaa ama ilmo abtiga ahaa xataa inay isuqooni waayaan ama inay isbaro waayaan beenamaa waayadii hore adeer saddexaad ilmuhu dhalay iyo eedda afaraad waxay dhashay in la isbaran jiray hadda laakiin waxaa dhib ka jirtaa dadkii labadiisa dhalta ay kala dhaleen ama maaragtay qaraabada dhow ahaa is-ogaanshahooda ayaa xoogaa yar dhib ka imaanay waxaana keenaysaa noloshan maaragtay kale aan galayno maxaan rabnaa marka qoyska ha ahaato hooyo iyo aabe inay ka faa'iidaystaan ayaga asal ah wiilka iyo gabadhooda jooga ayaga asala adeeradaani iyo dayaalkaani waxaan ayaga isku keenay caruurtan sababkooday ku imaadeen ayagaa laga rabaa marka xiriirkooda gabadhu inay adkayso wiilkan inuu adkeeyo oo uu ku dadaalaan wax kasta maxaa waa ayaga asal u ah ayagaa markay adag yihiin ayaa dadka kale ee caruurtii iyo qaraabadii iyo abti iyo habaryar iyo eedo iyo adeer ah ay adkaanayaan se u adkaynaynaa sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nagu baray marmarka qaar haddii la awoodi karo waxaa fiican musaabaqaad yaryar in la sameeyo qoyskii inuu tartan samaysto yar maaragta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam caaisha iyo asaga waa orod ay isku bixi jireen way orotami jireen sala allahu caleyhi wasalam konton jir wey marka nabigan uu orotamayo caaishana dhowr iyo toban jir wey mar bay ka badisay muddaa ka soo wareegatay nabiga tiima iloobo haddana maalin kale buu yidhi caaisha way kaalay hadda orod iibax nabiga isagaa ka orod badiyey markaasi caaisha waxay leedahay rasuulullah hilib baa isoo koray oo nabigu wuxuu leeyahay tilka bitilka tii hore eed iga orod badin jirtay ma xusuusataa haa tan ku gud subxaanallahi alcadiim yacnii qara cajiibaa ku arkaysaa nebigoo nebigii ah haddana inuu xasuusto ciyaar hadda ka hor xaaskiisi la soo ciyaaray oo ka badisay uu iloobin ilaa uu ka badiyo halaha nebigu tafaasiil alumuuri buu ilaalinayaa yacni arrimaha waxyaabahooda yaryarkaa xataa wuu xasuusan yahay calayhi salaatu wasalaam marka nebigeennana ku dayashaa noogu sugan caaisha radiallahu canhaana nebiga qalbigiisa uu ilaalin jirtay day maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo caaisha dhabteeda ku hurda ayaa sheekada way dheereeda caaisha waxay samaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhabteeda buu ku hurdayay caaisha laga soo dacwooday aabaheed baa yimid gabadhiibu wuxuu leeyahay nebiga aabaheed caaisha waa canaananaya uu qanjaruufanahay
عائشه ان اسم دقاجنس ابيد با عنان ددك ما حو علينيسا ما نو حبست دعوده با نو سو غارته اولي نبي دبته كوردا وحي ديديسا ان النبي غردده ككيس عليه الصلاه والسلام marka way is adkeenayaa way tirayada xanuunku ku socdo ayaa dan is adkeenaysa ajli nabiga hurdadiisa inay ilaaliso alayhi salatu wasalam marka waxaan dad midba midka kale ilaalinayo waana noloshaas nolosha loogu talagalay maalmaha ciidan ina aad uga faa'iideysano qoyska muslimka inuu aad uga faa'iideysto inaan faafino isjacaylka iyo farxadda iyo isxiriirinta inaan cuqdada cadaawada xanaaqa qalbi adeega wajacabuuska maalmahan inaan iska dhaafo si nolosheennu ay u bedelanto nolosheennana ay u wanaagsanaato qaybtaas marka waxaan ugu talagalnay qoyska iyo ciidda si ay uga faa'iideysan lahaayeen dhaxtaal yar kadib waxaan isku soo noqonaynaa qaybteena labaad ciid wanaagsan barnaamijka fariin iyo farxad isku soo noqod wanaagsan walaalahan qiimaha badan marka la ciid wanaagsan ciid mubaarak waxaan dhaxda uga jirnay barnaamijkeena fariin iyo farxad waxaan ka hadlaynaa qaybtan waxa uga hadlaynaa waxa ka soo hadalnay ciidda iyo ujeedooyinkeeda waxa ka soo hadalnay ciidda iyo sida loogu farxayo waxa ka soo hadalnay ciidda iyo qoyska muslimka si uga faa'iideysan lahaa laakiin ciidda markii la joogo khaladaad badan baa dhaca khaladaadkaas oo waxyaabo ilaahay uusan ogolayn ay u badan yihiin maadaama ciidina la yiri farxa oo wax fiican samaysta oo ciidda ismarxabeeya oo waxyaabo badanna loo fududeeyey haddana dadka qaar xadkiibay tilaabayaan weelkana haddii biyo ka badan asaga lagu shubo waa daadiyaa saas darteed ciidda markii la joogo waxaa jiro akhdaa iyo qaladaad ee tahay inaanan ku dhicin oon iska ilaalino qaladaadkaas laba u qaybinaynaa mid wuxuu ka dhashay xadgudub la sameeyeyo farax maarata quraxsanaaw ismarxabeydii la yiriya qofka ku xeel dheeraaday dembi bay u geysay midna waxay ka dhalatay qofka inuu farxaddii diido inuu ciyaartii diido inuu ciiddii dhammayd soo gaabiyo inuu macnaha maqaasid ujeeddada laga lahaa inuu diido muujadaa marka waxaa weeye labada daraf islaamkeenu mar kasta wasad buu joogaa dhexdhexaad inaad xad gudubto oo ay kula dheeraato farxaddii dembi ay ku geysana lama rabo inaad gaabiso oo tira waxaan lama ogolo iyo ciyaarta lama diiday farxad lama ogolo ciiddii dhammayd ah micnaheeda tirtana lama ogola waxaa la rabaa labadaas meel u dhexeysa aa la rabaa halka marka waxaan kuugu tixi doonaa dhowr waxyaabood oo qaladaad ah oo maalmaha ciidda inaan iska ilaalinana loogu talagalay sababta waxaa waaye ciidda cibaado waay ilaahay baa noo jideeyey nabigeenu ciidda markuu ka hadlay wuxuu yihi laba maalin oo khayr badan baa ilaahay idinkugu bedelay labada maalin ay ciyaari jirteen markuu reer madiine la hadlayay saa darteed ciidda cibaado waaye ilaahay baa noo fasaxay ilaahay baa farxana yiri qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu marka ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan farxno laakiin ilaahay wuxuu noo dejiyey axkaam iyo aadaab waxyaabo badan oo noo bannaan oo ku farxeenana ilaahay waa noo sameeyey aslan diinteenna markii la joogo naxariista ilaahay uu noo geystay waxyaabaha naloo diidayeen samaynayna waaba tirsamaanba waxyaabaha xalaasha noo ah ama mubaaxa noo ah ee naloo ogol yahayna caradaasay ka badan yihiin ada marka wixii yaraa oo lagu yiri iska dhaaf inaad ku dhegto wixii tirada badnaa lagu banaeyana aad ka in maaragta laabato lama ogola saa daraaddeed khaladaadka ciidda lagu dhacayo waxaa kow ka ah in ciidda loo maleeyo maaragtay in cibaadihii halkaa ku dhammaatay ramadaan markuu dhammaadayba inay cibaada halkaa ku dhammaatay marka dembigii baa sii buukin garee buukinka waxaa la yihahdaa ama inaad sii ballansato waxaa la dhahaa masalan tigid baa rabtaa inaad goosato ama waxbaa rabtaa ballan baa rabtaa qof inaad la gasho maalintaasaa ballantaa isla samaynaynaa aaleeda dadka qaar macsiyadii iyo dunuubtii way ballansanayaan maalinka ciidda inta soonka lagu jiro ayaa waxaa la ballansanayaa waxyaabo xaaraan oo la sameeyo masalan labadii qofood oo kale ajnabiga ahayd inay waxyaabo xaaraana ballansadaan in qaawini la ballansado in maaragtay yacni waxyaabo badan oo sheegi lahayd oo dembi ah inaad maalinkaa ballansatid macnaheed marka maxaa inaad dembiyadii ballansatid maalinkii ciidda khalad weyn oo lagu dhacwa sababta waxa ciidda naftarkiisa cibaada ah salaad ku bilaawaa lagu yiri allahu akbar ku bilaawaa lagu dhahay soonka aa soo soontay ku farax waa lagu dhahay howsh weyneed aa soo qabatay ku farax aa lagu dhahay meehe aan ku afura iyo ciidda hala gaaro ciiddan dembigaa samaynaya isaxma arrintaasna waxay ku tusaysaa haddiiba dembiyada aragto dad ballansanayo
إن صانك هذه خلد وكجرو صوت محاوي صانك وحارب إنه كبدلو إنه وناجك كبدلو مع أن على علماء قارو حيلين قفكو إنه الدنبية ذي كصان نقو والدنبية ذي سيوتو صانك وإسكنافي حي علامات وطيبة لأن صانك هذه أقبل الدين سينو ولا شك كجرو مركينا الدنبية بالانسات عيد قلد آدي أدوه واي آدي أدنى أسكي دافنو نلوب بهاي معنا ما لا قارو حنكو هركا أنا ده هتو حنو قن السوشيال ميديا يمارس إنترنت حيوا قارو لقى في عيا مركل الصادقة أما حيوا قارو دم بيدت كوي أركان مركل الصادقة أيادت كقارو حليين عوض مركل أفران دم بيا كهليا أما عوض مركل أفران دم بيا سمينا يا بعدهم حليين صان كمركل أفرنه أو حس كهلينا معناه صان كعبادة كلي صان كما إهين عيد أنا معها مركل دم بلا إسبلادي فرح الغيري معناه ذي دم بيسكوب بلنستة معها سأدرت دخلت كهو العيد الله قالوا حاوي إنا دنبية دي بوكين غريسو إنا دنبية دي بلانسانو إنا خلاداتك بلانسانو إنا معسيا دي بلانسانو خلاداتك وأوين أولا قلوه حسن البسر وحدي جري كل يوم لا يعصى فيه الله فهو عيد مالن كستا وإلهي ألغو عاسينين عيد واي صوت محاوي قيام مركي لطاقو أبال بايالة فرحات باطالة جنة طالة معنى دو إلهي كارال نقضي عيد هذا وين قيامي دعيسا نبي جينا نواتولا للسائم فرحتان قف صوم الله بفرحت بوليه ومركه وأفر يه يمركه إلهي لكل ما يه عيد مركه هدي عاد إلهي كوع عاسس معناه عيد معناه ذي وات بابي سي أو ترتر تي قالت كمركنا إسكيل على إنه إنه الدنبية سيب بلنسانه أما حيابها معسية ده إنه سيب بلنسانه حيابها قلداتك كلا عيد الودع وحاكم ده مركان كهل إن آدابت إيد الله يسكرب وحاناني قفك وإنو لبس في عن حرته قفك وإنو اسقرحيه قفك وإنو ضدك بشاشي وكسو دوويه أيان داني لكن مدام برامش كان الدمر كسو بسيسيه هاي لبس كيفي عنا حير الشديس دينتين محين نوغو دجيسي آداب محين نوغو دجيسي أخلاق لبس كأن حيراني إنو إلهي ونوشيه وحنا قرحينا إياه سلام مركان أنا عورضة أن يقروح ده أنا بناء كسودي جيني، لكن مشكلة في حكاية جرت عصام كبر كل الجوعينا، أنا هذا حجاب كي سو حرتو أو كتابك عن تكوها يسطو، عيد مركي اللي جارنا عاد بيجتو، أو مركي كلا عورضة أن يقروح ده بناء كسودي جي عصام بحصت، هذا نفتر كذا إسبورين عيو، وح إسكبورين إسا، صان كي وحنا ندم بيهنا ده وقتها. مرك بعضهم هذا قبلنا نقارن حيس ما ينعيان especially ضدك معركتي ضدك influencers كوا هلا ده هو عم ضدك معركتي مشهورين تعال ده هو معلمها مركي أما جيرتي ما ده أما عبادتي ما ده أنا ضرب حال سوق عشان الحجاب كيا كتاب كي والله سوق بصني أولياء إسكندي عيا معلمها كلنا قانوني ذي بفرع القص تام عنا محاول هذا نفتر كذا وحاسكو قرتي معلمها إلهي ودوا شيء سنة إلهي وجوده والله وحجاب كيا سمين نسيت maalmahan ina ilaahay ka fogaanaysid saadaraadeed gabadha muslimada waxa laga rabaa aadaabtii loo dajiyay xijaabka sharciiga ahaa inay ku dadaasho inay ilaaliso xijaabkan maxa waye ay dhikaarka lagu yaqaan waa hata dadka ku qiimeynaya markasta oo arkay inaad dharka dhiganayso si kasto u qalbi fiican tahay ama u qalbi nadiifsan tahay hadana waxa lagu qiimeynaya waa xijaabkaadu sababtu maxa waxa xijaabkan uu sheegayaa ilaahay intaad amarkiisa yeelayso إلهي أنت وركي سيالس قفك إلهي وركي سيالنا ضدك وفعنانا يا معنا وحيابها قلداتك اللي قلد عمرك وحارمنا إن اللي اسكي إلهي قلد كاس وقاونا شاه يقدر إيه شاد يقين على مارة اللي اسكي إلهي أضو حجابا أدرق ورحسنان كرتا أدر في عن حرن كرتا ثاني شيء وحان داني قبضوا إني صواب أحضو وإن سرادو صواب أحضو نبي قابا أمريبا قبضا إني صواب أحضو حتى كو أن تكنينين هذه مال بنانا لو قلتوا كنا يه كوا مركه حتى صلاة إذا واجب كواهم إن الصواب بحام بنبي جنا أمري لكن صواب بحدا سمعنا هذا ما هذا إذا صوا عرف سي أما ما عرف إذا صوا قوي سي أما مفاتين هذا يروح يا بعدك كوسو تشين الله بنان كصواب ده يا صوا قرقر حيي أو ما عرف إذا صوا وحوي حيي أنا بنان كصواب دكتور معها سأد رادد مركه صواب بحسنا هذا بتي شرعي جا إنه كوسو بحضو أنا الكرمه qaladaad kisto kale maalmaha lagu dhaco waxa kamida rag iyo dumar ka meelaha la isku yimaado oo la yiraahdo la faraxo oo hal is soo booqdo markii la yiri subhanallahi alcadim waxa maleysa in la yiri xeyndaab idin ma dhaxeyaba ilaahay labada qofood kale ajnabiga muxuu u sameeyay xeyndaab ba ilaahay u sameeyay
كثرة المساس دان عربتو تذهب الإحساس قفك مركب وحكو بطبطان أما تعبشادة ترادة بطبطان مركب كو بطبطو قفك الدرائن كيبا كتد إن وحن دنبي وأركو أما وحن إنه قلد وأركا كتغيس مركب دنب عادية ولا نقون إسابه ما حرا مركا هدي ميلها اللي اسكوه ما درقية دمر هدي اسكوه ما نيان أذابتي لوجي ذي إلا كل دوان هذا إنه داد كان اسكو لحمل منع إنه تسنددكو عادي لنقون إن تعبشادة استعوان يانا الو باي بضيه بالإيمان يا مخايده بالإيمان يا طيب ضدك حوم ملسا لا بيصل لطاو ملسا لا بيصل لطنا ما محا إلهي ضدك قارن ومحرم كاجد لجاي ويسد كاتش منين كوا قارن إلهي وكويري أجنبي بيكاجين هذي موقف كست إسكت عب سانس أما موقف كست ولالك وكويه أما الله ذا إلهي قلبي وفيرنا يا صاحب كنولش أيو وولالك نولش أيو هذا الله ذا محا إلهي أجنبي محرم مكلا سمي معنا ماشي مقصد كإله وسميه ماشي كبحس مرك دتك وش الدين تا كو احترام يعني أذين اسك إلالي وإنا ضحك شو أما عادي كل نقطة اسك إلالي وحياه ما لها قار لجس ورينا يوحل وفرح معها دين تاني دقن كأنا والله عافمات كأنا كجرا وحتى مرك لجته وإلهي يو أمر كيسال لقاتي أذين نفتر كذا شرف كذا يقيم هذا جواري كم تجرو إنا مركز تأفايل بلطه إن عن مركز تقف كستو كهلي كرو قف كستو مركز كاسو جاري كرو كعن كستا إني كسو جاري كرتو حقيقة شرف كوما آدابنا كوما أخلاقنا كوما قعمها كسو جاري إنه ويوجيهين إن هذا قيمة لهن هذه محل غير مركز عربت حدا من شرف نفسه فهو شريف قف كنفتي سشرفه أصير نوع شرفية هاي وحنا أمريكا إن الود ذا له اختلاط كأيو إذا حقل كأيو لوقف رج يدمر إلى هو أمره إلى ما نعبره ولا إسكام كله ولا إسكاميلا يا الدويد والبود النولي هاي دنا أنا كلا دحمر كرا لكن أيده آداب تلا إلى علينا يو أيده أخلاق ذي لا إلى علينا يو أنا معرك تلا بعد الدويد لو كلا نولي الدويد عن مسلم ده إيه سوماليا ده أنا أكون نول إذا ده الدويد سوماليا ده نجوجنا أنا أكون نول هذا حال غير آداب تينا إلى لسه وأخلاق ذي اللي إلاليو أيا أباهن هاي خلاص كلام على الله سميه وحكم ده وعيد ندن كذا النجاة هذه عيد ندن بين لقاته إنه تاي صور والغي أبا ماركتي قبلها إيه مد وقعد صدينا بحنا مع الله عيد كهر ما الله يسكت صوره عصب ولوتو كذا والبحث مالك لا ده على حبي على مال مساجد أو حالي ولوتو كذا وأسكت صوره أنا عيد كهر ومالك عيد معانا وما مالك ما هذا نجرينا نجوجينا عيد الواحد وين الله سمعنا محيط صلاة سهيد والنبي الله صباحه ونامري الله خد بيه ونامري إن ما عرفت الله سكوه هم بليه ونامري واحد وين عيد كل حجرا وصلاة سهيد لكن الصلاة أنا يوم حنكو بدلني حنكو بدلني سورة كو بدلني قف كأمرك عيد يددن كذينا وضافس عيد الحكومة ما نسا هذا عيد أركين بمعنيه عيد الله هذا أرك مركو حال روا إن ماركتي تصوير كأيو صور كترضى بدنو حتى عباد إلهي نجا مشغولي إن أيضا نفتر كذا حد ويانه خلاتك ما الماء عيد الغد عليك معنى ما إلا يصوروا إن خلات هاي لكن عباد ذي إن أتكد قدر بدو صور أخلت معنى مساجد كينا مرك الوعي بعد سنة أنا آذن آذن مرك كلا إن صوروا هذا خلات حيابها كلا ما الماء عيد الغد على حاكم ده هذا صان كسر بحني قرآن صو أقرصي تراويح صو دكتي وصو دداشي لكن سوي عيد وحالة يا والله يكعين بصلاة الصبح ماسك وتكتي أما ما يراه الغد ما شاء الله تكتي دور عصر ماله أما ما عرفت حفلة هذا دور كعصر كوكتي صلاة دي واجب كها ماشى كود ضيع ذي دي عيد دي فرحة ذي أي كو كانت صلاة ذي إلى هنا ضيع ذو عيد دي هدف كذا ما هذا حقيقي جنن خلاصك عيد الغد عين كمته waxaa qaladaadka maalinka ciid lagu dhaco waxa kamid ah yaani israafka siyaasadda maxay ka wadnaa qofku waxa dhaanay labis qurxan oo cusub haduu heli karo inuu sameeyo inuu maarato ku dadaalo laakiin hadii ummadii lacagteedii iyo dhaqaalaheedii waxyaabo maala yacni ah oo xadka ka baxsan oo fowqalis maarato fowqal haaja ah ama baahida ka baxsan oo qofki ku bixiyo asayna de waxa weeyaan qaladaad ka maalmaha lagu dhacay ka mid tahay Mustafa Sibaacin in la yiraahdo nin wuxuu ahaa aad wax u qoro umadahan u fiirsada wuxuu yiri hadaa rabto umad dhaqankeedii akhlaaqdeedii inaa ogaato maalmaha ciidda la fiiriyaa buu yiri
maalmaha kale waxaa laga yaabaa inna mal mashquulsan yahay ama howlo lagu mashquulsan yahay, laakiin maalmaha ay faraxsan yihiin oo ciidda ku jiraan ayaa ummaddaa dhaqankeedii la ogaadaa buu yiri. Haddaad rabto ummad dhaqankeedina hawaato, billaahi calayga annaga ummadda dhaqanka ummaddeenna dhaqankeeda seewaay. Ilmihii qoryay isku haystaan, waa isbursanayaan, baaruudii xabad baa la isku dhufanayaa, waa la isxoogayaa, waa la isdilayaa, indhaha la iska ridayaa. Caruurteenni waa saas kow. Gabdheheennii iyo dhallinyaradeenniina waxaa weya meelihii waxaa la yimid lagu damaashaadayay iyadoo xad kala xira uusan jirin waa laba. Dadkeenni waa weynaana waxay dhaheen ciidda ilmaha yararkaa loogu talagalay meelaha iska fadhiyaan. Ciidda marka farxaddeedii dhadhankeedii aaway, ciiddii wax laysku quuray aaway, ciiddii la ysxariirinahayay, ciiddii la ysjeclaa, ciiddii ilmaha lagu tarbiyeynahayay dadaalka aaway, meeshaa dhan may imaanayso. Marka waxaa rabnaa ciiddeennaan inay noqoto ciid ciidaha kale ka duwan. Waxyaabaha qaladaadka ciidahan lagu dhaco waxaa ka mid ah mida hadda aan ka hadlaynayo, caruurta inaad u soo iibiso waxyaaba dadka kala dhibaya, in ummadda kale la dhibo waxyaaba dadka kala dhibaya inaad u soo iibiso, oo sidee ah xabadihii inaad u soo iibiso dadka xabadaha noo keenaya naftirkooda akhdaada ciidda lagu dhaco la galay ka mid tahay. Waxyaabo kale oo badan oo waxaa jira caruurta ay ku ciyaaraan subxaanallah, oo caqligoodana siyaadinaya, farxaddoodana kor u qaadaya, maskaxdoodana dhisayo. Haddiina loo keeni lahaa macnaheeda caruurteena maskaxdooda way dhismi lahayd. Laakiin hadda xabadii cunuga isagoo yar lagu soo koriyey, dhallinyaro markuu yahayna uu ku koray, markuu weynaadana waxaa laga yaabaa inuu adaygaas iyo adiga waxaa naftaada leh u noolaa iyo inaan ku noolaano waa waxa marka na dhigay mujtamaceena iyo bulshadeena dhaqankeeda sida uu yahay. Waxaanaa marka dhaqanka inaan wax ka bedelno, oo ilaahay ummadaha ma bedelo ilaa ayaga isbedelaan, inaan anaga isbedel ku dadaalno, inaan bulshadeenna bedelno, in hooyadu gurigeeda bedesho, in hooyadu ilmaheeda wax u sheegto, in gabadhu walaaleed wax u sheegto, in gabadhu maaragtay zawjkeeda iyo gurigeedii ay maaragtay guri wanaagsan ka dhigto. Waxyaabahaasoo dhan waa awoodi karnaa ciiddeennana inay noo dhadhanto oo ay micno inoo samayso. Waxaa rabnaa marka akhdaadaas iyo khaladaadkaas lagu dhacay in layska ilaaliyo. Midda ugu dambeysa, khaladka ugu dambeeya waxaa waay intaas dhan cagsigooda, ilmihii in la xabiso, ciyaartii loo diido, farxaddii iyo maaragtay damaashaadkii guryaha laga diido, oo wax kasta aad tashadudka iyo aad adayga iyo xirxiriddana iyadana waa dhibaato kale. Anaga marka labada extrem, labada daraf inaan kala tagno ma rabno. Darafkan ah wax igama xirna, iyo dembi iyo dembi la'aanba kale ma jecli, iyo darafkan ah in dadkii la xabiso, ilmihii loo diido waxay ku ciyaaraan, ilmihii meelo farxad la geyn waayo, waxaasi la cabsaqiir loo arko, la yiraahdo waxaan maaragtay ciidan ciid caruureed waaye, oo ilmihii laga farxin waayo, qaraabadii isbooqan weyso, la isku xanaaqsan yahay, cuqdada la isku qabo, intana waxa weeye wax fiican maaha, oo ciiddii dhadhankeediiba dilaysaa. Intana wax fiican maaha. Maxaa rabnaa marka inta u dhexeysaa rabnaa? Dhexdhexaadkaas rabnaa. Waxaa rabnaa ciidda inay noo noqoto cibaado, inay noo noqoto farxad, inaan dareenkeenna farxadeed iyo nolosheenna saa ugu raaxaysan lahay maalmahaas si Ilaahay ogol yahay. Maaha si kastoo annaga jecelnaya, bal marka qaar nafta waxyaabaha jeceshaha waxay kula aadaysaa meelo maaragtay aan xalaag ahay kula aadaysaa. Laakiin inaan farxno, ciyaarno, isku tahniyadeyno, dhar cusub xirano, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabtuu noo dejiyana ilaalineyna, inaan dadka ka farxino oo nebigeena ku deesho uu noo noqdo, si gaar ahaaneed caruurta in aad looga farxiyo. Caruurta dariska ah, caruurta qaraabada ah, haddaad wadi karto waa awooddeed aad leedahay, haddaad alaabo u soo gadi karto, haddaad ka farxin karto. Laakiin hooyadii guriga joogtay hadday ilmaha ka arkaan inay iyadu isqurxinaynin oo aysan labisanaynin oo aysan farxin, ilmihii bay u labistay ayadii ma farxin, ma labisanin, ma isqurxinin, ciiddii farxaddeedii lagama dareemin, cunugaasi ciidda farxaddii uu la qabay haafee noqonaysaa. Sababtu maxay? Culimada cilmiga tarbiyada waxay dhahaan ilmaha markay yaryar yihiin especially yacni si gaar ahaaneed markay 7 sano iyo 8 sano kasoo hooseeyaan, cidda ay fiirsanayaan waa hooyadood, hooyaday ku badan yihiin, xidigay daawanay marka waa hooyadii. Hooyadii waxay iyada qiimo u yeesho, asaga qiimo la leeyahay, waxay iyada qiimo tirtana, asaga qiimo lama yeelanayso. Dadka hooyadii baa u saxsan, hooyadii baa u quruxsan, hooyadii baa u maaragtay qurux badan, hooyadii baa u nadiifsan, hooyadii baa la saxan.
maasha markii naga faa'iideysataa laga arko farxadina adiga laga arko inay ka muuqato ilmihi la farxadid ciidi farxadeedii aad dareensiisid mowduuca markaa ma qaybtan labaad waxa ugu talagalnay inay noo noqoto ina iska ilaalino waxyaabaha mukhaalafaadka ah ama khaladaadka ah ee maalmaha ciidda naga dhaca oo laba aan dhahnay inay noqoto mid xadgudub ah ama mid gaabis ah oo dhexdeeda aan joogno waxaan rajaynayaa ciiddaadu inay noqoto ciid aad aad iyo aad ugu farxdo ciid aan maaragtay farxadda faafino ciid aan iska ilaalino khaladaadkaas ciiddaad macno kuma samaynayso haddii wixii ramadaan aad soo shaqaynayso oo dhan aad ku beddesho haddana bog cusub iyo baalal cusub oo dunuub ah oo lagu qorayo haddaad ku beddesho waxa weye micno ma samaynayso ilaahi wuxuu yidhi walaa takuunuu kallatii naqadad ghaslahaa min bacdi quwatin ankaasaa ha noqonin islaantii yacni xarigii ay soo haysay furfurtay waxaa la yidhi islaam waxaa jirtay waalnaydo subaxiibay maxaar yar inta soo qaato waxbay toshaa wixii ay toshay oo weyneeday samaysay ayay kala furfuraysaa baa la yidhi haddana wixii ay tolaysay saaka dhan oy ku daashay oo ku dhididay ayay kala furfuraysaa duhurkii markii la gaar haddana waa kala furfuray beri haddana waa tolay haddana waa kala furfure adi marka soonkii iyo baahidaadii iyo salaadaadii haddaa ciidda kala furfurto ajarka soo heshay de taas waa doqonnimo waana waali marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin ciiddiin waxaan rajaynayaa inay noqoto ciid farxadeed ciid ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligeliyo ciid qaraabadeenna aan ku xiriirino ciid farxadda aan faafino ciid jacaylka iyo isku dhimrinta aan faafino ciid aan isbeddel ku samayno qaabkaan u ciidi jirnay intaa waxaa ku eg xalqadii labaad ee barnaamijkeena fariin iyo farxad oo maalmaha ciidda idinkaga imaanayay ee telefishinka muqdisho cable waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah doctor zahra intaan xalaqad kale ku kulmi doono waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal asalaamu calaykum waraxmatullah barnaamijka fariin iyo farxad. Bum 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 b